بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي. وإن سلام يا دمانتين يعني إله سبحانه وتعالى حين بركاته وحين الله كسود وعلى شنل كينا مرو ستار كوكين إن عافمات خطان الرحمن كيني يرجينا عافمات كين الله سبحانه وتعالى هيني سياديو أنا عافمات خبا اللهم لك الحمد والشكر. أنت حنوسا الله عافية أنت دمتين إلى سبحانه وتعالى حاون حريستو إن وإن سود وينايا سود وعلى شنل كأمر لبات جنل كمرو ستار كوكين إله رالها إني جا هذا سيد قروح ذا بدن له إيوان أحسن إيه أيوه رنتهين وإذا كلام هب علينا يا دمانتي محين الله جزاكم الله ألف خير كومنتي يدينا لايك تينا ما شاء الله تبارك الرحمن وإذا كلام هب علينا يا إن الله رأي لها إذن كأحاضو مركا فيديو غام حمد بصع ذا هدو إله إسام حيات هاي فيديو غي شالي أكهد لين إنفكشن كا فا إنفكشن كي أكهد لين هدو إله إنو سام حيات هاي فا مركا فيديو غي هدا كهشان لايك تصارا لايك تحبا بقي لنا دعا عساقسي إن شاء الله إله يقعمين هيني بركة لايك تاو حينا عاوني سا أصحاب بغن وسيد أدنك وكالاتاه إن محي هذا فيديو غو غار إكفا إديستان قوسوها أكهد لين ضد بغن على الدبن marka si ay guriyahooda joogay uga faa'iideystaan adinkan ajir aw heshaan anna ajir aw helo hada like saaray allah in barakee aadaan u mahadsanti waan in mahad celinaya hadii anagu cusubtaa oo janabkeena ka heshaan insha allah subscribe sameeso allah raali adinka ahada dhamaantiin en horta infection ka subhanallah en gabdhaha farba anu ku haya aadi uga cawdaan ilaahay subhanahu wa ta'ala xa idinka qaado adinkan waxa la idinka rabaa dadaal waxa cunaysaan iyo waxa sameynaysaan inuu qofka la socdo waxyaabo badan iyo xataa nadaafada xataa inuu qofka la socdo waxyaabo badan ee tahay fa marka waxyaabo fudud oo gurigaaga ka heli kareyso aad isku daweyn kartaa ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku siiyay lacag badan aan ka galeynin alxamdulillah ba lahum lakal hamdu washukru ya rabbi fa marka en maxay hayde marka taas aan rabaa inaan ila wadaago gabadha badan marka infection ku jiro ku dhaco qaar waxa jiro aniga aan garanay cirbade qaataan oo cirbada la duraa alxamdulillah ilaaha subhanahu wa ta'ala maxay hayde kaga gargaaray waxyaaba dabiiciga ah sida ugu bateen fa marka gabadha qaar waxay qaadanayaan yani cirbada la siinay waa la duraya oo antibiotic ah dibaato antibiotic ta en dibaato badan subhanallah ay ku geysaneysa difaac jirkaaga inay dhulka la gasho iyo cudur kale oo ay ku sababi kartaa fa difaac jirkaaga dhulka galan waxay tahay cudur oo dhan waxa noqonaysa hooy fa marka antibiotic ta subhanaka ka baarmi kartaa waxyaabo badan malabka malabka ajeeb waa ilmiin hata waa inii dardaar maaya hadda waxa inta ku haysana malab waa iton waa inii dardaar maaya ilmiin hada antibiotic loo soo qoro iyo infection uu jiro ama bacteria ee jirto malabka inaad insha Allah aad ugu dadaashaan oo aad ka yareysaan sonkorta iyo waxyaabahaas aad ka yareysaan fa hada khuun khuumanka oo kale ama maxay ahayd bahasha kale ta dheer magaceedu ay gooyay qoomanka iyo ta kale dhunta ku taalo maxaa la dhahay adana daahaysato ama infection ay ka qaado kale ta antibiotic inta raadin lahayd malab oo biyur hada haysato masha Allah tabaarak rahmaan makhsuus aan ahayn oo nadiif ah سبحان الله أسا أسا أنتبيوتيك أو عجيبة أو بكدر أمبا نركا وحال ربعنا وقت السيسلة ما شاء الله فحاكو إلي عجيب واي وكبك سونيسا مركا دا قبلتي هي نصيدة وكالاتة إن هيدا أو حي ستان إكفاشن كاو إمال غلينكا أما كادي هيستا وحي أحاتبا قبلها بدنا إكفاش بصور لابتو إزغرانايا مالبك عجيب واي مركا إيطان سمركا إسكو در ستان وحلق شاكين كراي ماها آخاذتان حكو دهاي حنون هدا دريميسي هدي محي هيدا ان كاديد اي كوغوبيسا ان تاس با ما شاء الله تبارك الرحمن يعني واكا غبك سونيسا فمركا وحا اني دردار مايا وحا لال وحي انفكشن اه او جيركين كو جيرا ام قف وين اها ام قف يار اها سيا محي هيدا مالبكا تونتا هرود هرود واكا سو هادن لا عجيب واي والدكين ان شاء الله ان محي هيدا اهد او دال انا هرود سيسان ما دام لفها ان انت محي هيدا ان فيلم انفلمينيشن كو حيابا سو دن او في عنتا اي بدن انا دد كو واوين اي كعودان لف حنون انفلمينيشن او لو سو شيغو فمرك داوي او تهاي سدو كلا انفكشن كاينو جيركا نظيف يا ديغا نظيفسو انت انت اكو هينانا وا سيدي او كلا اشل اني سو شيغاي فا الله رالي ادينكا احادو ما باهانتا مارك انفكشن لغا سو شيغو او كوغو سو لالابتو ان حبيباتي بليز دغيني اي فورا كوز مركز واتساب كي هدا فورو وحابا او بدن انفكشن كاس وكانتا امبروبيوت ان ام هي هي شيغا ان ان المغلانكا او ديباتي كجرو وحابا بدن عاد خلخلكا
فالله إني بركة مركة إن شاء الله إن واتساب وقت بدن مكو بحين كرو ما داما هاي قفسك مشغول بدن مركة أعوذو إنا إني سو قليو إنتا إني سو قلينا جوغا دع دماء قاية دع مقلي سواب نحي بيا محبا قرحي ما قام حين برنانك دي بدا فمركة إن إنفكشن هدا هاي سود حبيباتي وحال إن كي قبها هاي وحياتها هرت معانك إسكيري سنكورت إسكيري بي بدن عب أو كاذي هست إنا نظيفي سايس خداي kaad heesti inaan nadiifiso isku day biyaha badan marka qaadanaysana marka kaadi ku qabato isku day inaad xamaamka durbadiiba aad gasho kaadida hada isku celiso infection kaaga ma dawo maay biyo badan waa qaadanaysa cilaajkiina waa wada laakiin waxa tahay kaadi marka ku qabato kaadida isku celinaysa kaadida isku celisana dhibaato aad dhacayso kiliyaaga xataa infection iyo dhibaato kale taa si gaarsiinaysa oo halis ah marka dadka kaadida isku celiyo dadka qaar waxa arkaysa ku dhamaatay dhan isku ma gelin kaadi ay heesa ma xaanu ma fahansan oo maleena fa marka kaadi marka saa u soo dareentaba carar xamaamka gal insha Allah aan marka biyaha badan caba sonkorta ma iska daayo waa inay darantahay shaaha oo sonkorta ay ka buuxinaysaan bidis iska daayo malab ku darso aan malab oo asagaba nadiif ayaa hana iska badinin malab xataa uu ii fiican yahay waa iska badinaa ma aha marka biyo badan caba qudaarahana badsada inaad jirkiinana aan nadiifisaano maxay ahaydi cabitaanada aad samaysataa cabitaano badan ay inii soo geliyay ilaah subxaanahu tacaala ha in barakee ka faa'iideysta aan spinach ka kale tikeel ka betrafka carrot ka lin macaanta waxyaabaha soo dhan badsada lin macaantana aad u isticmaala vitamin C ya ka buuxa ma soo marka infection ka ahaysatana vitamin C aad ugu baahan tahay si difaaca jirka uu qawi u noqdo oo saro ugu kaco marka hadaadan lin macaanta orange da burtqaalka aad awoodin lin dhanaanta guri kasta lin dhanaan way taala jiibna way raqis way lin dhanaanta vitamin C qani ku tahay habad lin dhanaan soo qaado miiro kubayad yar oo bixay hayday shaah lagu cabo kubayad shaah lagu cabo koobka biyo ku dar saxbad lin dhanaan ah koobka oo biyo ah sonkor ha isaga darin please waxaan ku dhahay hore ka cab vitamin C badan oo jirkaaga helaya difaaca jirkaagana saru u kacaaya toonta sidoo kale waxyaabaha difaaca jirka sara u qaada waa huruuda sidoo kale waxyaabaha inni fiican barta fa marka hadii difaaca jirkaaga uu sara noqdo infection iyo bacteria dhibaato dhan isma arkeysaan marka infection ka please waxay ahayd hadhayal sanina dhibaato badan oo inigu keenaya bir maxay ahayd inay kugu adkaato inaan maxay ahayd uur akhaado oo culays badan uu imaado oo adoo wixii iska daweyn kareysa ay tagto inaa lacaga badan aa bixiso stillna dhibaatadii ay sii taagnaato fa marka taa waxaa kaga hortagi kartaa waxa gurigaagu ku yaalo ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku sii inaa isticmaasho ilaahayna ugu xamdiyo ugu shukri ma garatayaan waxa nimcada uu ina siiyey kuwa ka faa'iideysan allah inaga dhigto waa ilaahay nimcooyin badan uu ina siiyey oo waxtar leh oo soomaali haddaan nahay iska dhayalsana ama aan ka sii jeedna ama aan leenahay waxyaabahan oo geedageedaha cudura laga qaado dadka qaarsa u dhaqmayaan waayaabeysa marka waxyaabahan oo dibi nawiga insha allah inaga faa'iideysataan isku daya oo naftiina iyo gurigiina a ku dhaqdaan fa marka inta maxaa ku haysanaa malabaan haystaa laba malqaacadood oo malab ah toon adi xabad toon ana hadda toontan cuntaan ku karsan rabaa insha allah xabad toon ah jarjaro ku darso malabkaaga xataa laba laba maalin saddex saddex maalin u samaysan kartaa iyo toonta maalintiiba hal qaado ka qaado toonta way ureysaa maxay ahayd waan ogahay laakiin isku day maraadan dibadda aadan aadayn oo banaanka aad u bixinin inaad qaadato oo aad gurigaaga joogto ma garateen fa waa u baahan tihiin allah hayni barake marka sidoo kaleeta xabiibaati gabdha ay fashion ku soo laalaabto waxaa rabaa tala inaan siiyo waxyaabahan aan soo geliyo insha allah isticmaal iyo wixii kaleeto aad garanayso ilaahay raalla iniga ahaade dawana allah inigugu daro wax waliba aad qaadanaysaan fa biyo badanna cabaata kalena waxay tahay inaan si fiican la isku nadiifiyo waqtiga xeydka si fiican isku nadiifi waqti waliba waxyaabaha aad ka hadlaayo iga raalli aad dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iskala balaboodaan markaa la ismaxay heede hal iyo cudur daaro fa cilmigan xishood ma lahan dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay sidahan waxaan waaba naqaanaa muxuu uga hadlaysaa gabdho yaryara jiraan oo igu xiran maasha allah allah barakeeyo oo xeeda aan isla soconno waan salaamaya habaryaryaal allah khayr ha imisiiyo isoo xiriiriyo wallaahi oo janaalka ku xiran marka u baahan waxyaaba badan inaa looga faa'iideeyo haddaad qof weyntahay aad garanaysad allah kuu siyaadiyo marka naga raalli ahaa gabdhaha yaryaraa loo sheegaya waqtiga xeedka marka si fiican isku nadiifiya bahalada aad xiranaysaan olwaysta waxay ahaataba ama waxaa xirataba isku day yacni haddaaba maxay ahayd maanta dhan ha ku joogin wixii dhiig hadduu maxay ahayd soo gaaro inaad iska bedasho ku fiican tahay sidoo kaleeta labada meel isku dhow markaa maxay ahayd saxarada oo kaleeta iyo cudur daara gacantaada hadday meesha saxarada ay gaarto haddana meesha kaadida ay soo gaarto waxaa ka dhasho infection aad u xun oo halis ah oo ma dhaleysnimo xataa qofka ku sababaayo
يعني لا كشغله لكن جرسين كرتا بكتيريا داس او صحراد كاسو راعيس انفكشن كا قاديس يعني مدلسني مو فمرك اسكو داي مرك قف جبدها اس نديفينسان حقه اخرى مرك ما شاء الله انا دي في سوق ترك دكتو حق دم ان شاء الله وغدب مقرتين فوحي يعني ها اسكو درين غانتا دي حق كون نديفس انت قابنين مرك قار حتى بيها استعماله انه اكفشن كقادي كرتا حمام كا استعمالي سدو سنظيف اهين اما ددان سفي عن ان اسكو نظيفين اما ميل وسق اه داي مخيده استعمالي وا لا يابا ان ام خيده اكفشن خن اكسو قاده هدا غبر وها جيرتو او مر مخيده اي شيغيس انفكشن خن او هدا خن اي سي شيغيس اي حمام كا سو قاده ميل هوتيل اي دكتي فمرك حتى مرك هوتيلدي وخيابهاس اديسن وخياب مسكولها او لوو كلين غريهو waxa xajinaan ditoolko kale tii waxaaba sida ditoosho kale tii maxay ditoolko kale tii ah baagadiina ku rita isku shan marka ku fariisaneeso xamaamka iska nadiifi gudkaas qasab waa ina iska nadiifi sax wax kaago reema taqaana amaaya marka iska nadiifi wax wuliba aqaadanaysan ilaahay daawaha inay ugu dara malabka toonta maxay heedi huruuda inii soo gidi ka kale tii shalaayni laha maxay heedi ma taqaanaan waxa Soomaalida ku faana diinsiga waa diinsiga dhormar isoo weydiisan waa iniga soo hadlaya diinsigan insha Allah een karsada adim heedi yani cun iyo fashion saaid jiro la fagaraa kor xanuun qandho inta soo dhan wata in fashionka sameeyso diisiga cab insha Allah han iska badinina week enough way haday xaga heedi cun u jiro een babunich ko kaleete insha Allah mara inii keenan babunich somal waxa lagu dhaanin garanaayo een kelima oo carabiya way acshaaba waxa ka hadlaa babunichka iyo maxayda quzaamaha ayagan insha Allah ku istinjooda aad u fiicanihiin hadduu maxay heeday meesha cun iyo waxyaabo uu jiro hata color ko kale ta masha Allah babunishka meesha subhaaba color qurux badan hata siina fa ii sheegay maxay heeday diinsiga sidoo kale ku istinjooda xanuunkaas iyo cuncunka aad dareemaysan wuu iniga yareenaya in ay fahantaan arjeenaya marka diinsigan insha Allah wax soo hadli doona iyo wax kale soo aada is weydiisan laakiin agrinayna Soomaali wax lagu dhaho adduu ilaaway asna wax soo hadli doona ay dadka aad ugu baahan yihiin marka ilaah subhanahu wa ta'ala ha in barakeeyo waxa allah waxa cunaysan dabisinka u qabto niyiista in maxay hada ilaah subhanahu wa ta'ala an tawakkala ya ma yatawakkal ala allah fuhu hasbu samihin fa tawakkal ala allah huwa al hayy al qayyum habibati qalbi marka ilaah in isku xira in caafimaad iyo maxay hada cimri dheer iyo ibada suuban cimri iska dheer waxa way faa'ido ma lahan cimri dheer oo caafimaad leh oo ibadana leh ya ibada oo qawi ah leh ilaah subhanahu wa ta'ala dhamaanteen baa ina siiyo iyo iimaan oo qawi ah qeyra inay dhaafaya iyo barako meel u dhiba adduunka ka joogtaan marka dawa kaasa malaka toontaada soo qaadanaysa iyo xabbatoona hadaa dhiigna aan ku haysana please toonta iska ilaaliya qof oo dhiig la'aan ah toonta uma fiicno marka isku qaso cab insha Allah huruuda masha Allah waa inay soo gelid ka faa'iideysta ayadana yacni qofkii waxaan dhibsanaa huruudu ka faa'iideysan karaa qalka xataa ajib waaye cabitaan xataa way jiraan oo juices oo fashionka waxyaabaas u fiican ibn galen kana nadiifinaya haddii ilaahay isaamixay tahay soo gelinaya marka qeyra inii rajaynaa iyo barako dhammaantiin meel waliba adduunka aad ka joogtaan wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.